شروعيني أفراد حسب عدالة يدريال كيوعيد ومدلة بعشاء كسعودة هوتيل كماسوري مقالة هرقيسا يامان تصير رسمي اللوس وقبقبيي وحانا وقورين تيعودك عن تاقل لقو أنسيحي حمناها قراها لحي حسب يحيرك حسب وعيد ووحكا بدل يكابس لقو سميي انتاسي كدب نوحا عودك عن تاقل لقو أنسيحي قدوميها حسب عدالة يدريال كيوعيد ومركل اللو دورتا إنجينير فيصل علي حسين فيصل علي ورابي هلك قدومي كحيقين كحسب سين اللو دورتا حلمان عمر جامع فارح سيدوك لنا وحا يغن عودك عن تاقل لقو أنسيحي يشان قدومي كحيقين أو يالان دونو حسب وعيد حقيها حسب سي يسدوك لي حقيا كحيقين كحسب سي يسدوك لي مسؤولين كلي وحفظيا صدح تقول إيو كو قولها نحاة إيو كونتون كايد صدح تقول إيو كو بيو كونتون كا أيا فضيا صدح تقول إيو كو بيو كونتون كا قولها نحاة قولتا مركوري وين إنو عدك عن تاقة كو أنسحنا ما أنسح سنتي إلى أي رادو تجيا يا كا يا يا ديدن ديدن ما جرتو لو قدينا إلى إنه أنسحنا حرك حسبك هو وحك بدل يا كابس اللي قسمي هو بدل اللي قسمي كابس يا وحك بدل كا وها كملا هو بكسنات وها كملا هو بكافرية طبنات وها كملا هو بكسنية طبنات وها كملا هو بكسدية طبنات وها كملا قضبك اللباتنات قضبك أفري اللباتنات إيه قضبك اللحية اللباتنات حيرك حسبك مر لبات إساقنا هدي اللي يرادو وإنت أسو يستدل اللقو السميي وإن إنه مر لبات سيدي سيسنا وأنسحنا هدي إله يرادو يا حير كان لغاتي يا أنسحي هدي إله يرادو وحي نوقو تينا هدبا sibu xada xeerkiina inoo ugu dhameystiran yahay een qoray dhana inoo ugu dhameystiran yahay marka waxaynu u gudbeynaa gudoonkii xisbiga in aynu doorano waxa uu horeeyaa oo shalay ta halkan een mas'uuliyadiisii inoo ugu wareejiyay gudoomiyihii xisbiga Faisal Cali Xuseen isagaynu ugu horeysiinaynaa haddii Ilaahay yiraahdo Cali Xuseen istaag inaynu gudoomiye u dooranno ma isku raacnay gacantaa loo daago hadduu haddaba Faisal gudoomiye Faisal Cali Xuseen hadduu yahay war ise gudoomiye gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigani yeeshay ay yeelanayo haddaad ansixisaan Cumar Jaamac istaag inaad عمر تامع أي اللي بعده وتاجينا السجن قدام يفحج النمجيسة أيه حب نوض وكلام كلنا يا سنتا حب نوض ماشي اللي كوا ده استاجين سنتا حب نوض وشن قدام يوصمن هذا الكسيد يسالوه يلا هذا حامد جبريل استاج عروب سعيد عمر أحمد سعيد استاك إسماعيل جامع فارح استاك أنا عبد الحسين قدو مد بابا نان قدوم يكو حقين دا حير كان أوفا صحيا قدوم يها يحلقو مقعقنا أنت أقف قدوم يكو حقين دا إسمان وحن دوني إلى العودة أغلبية إلى نطوع سحنوه هيا قعدت هنا تاجا ها ما جاء سال قصو النقضي إسماعيل فارح كان لوسري وانكحوا مع الرالي جاهو بدون كاسوي نوع صحي لما أنتي هذا نوحي نقولينا حقينتي إل إبراهيم عبد الحسين حقيها جود إيه حسبك مركا يا أقول إلى إن حقيها جود قاضنو حقيتك حقينتي نيكا وصل رحالي ومحمد الليبان محمد خضر داهر ايوه هلا دجيو عبد العزيز حامد احمد وهو وصل رحياي
xogayaha golaha dhexe intii uu ogolaatay gacantayna u taagan. waxaa dhankooda iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maanta la doortay ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u ciid. waxaynaynaa hoggaanka sare ee maanta la doortay iyo guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen. anigu Faysal Cali Xuseen waxaan u aqaanaa mideeyaha waddanka Soomaaliland. doorashada maanta ka qabsoontay halkan mar noogu soo noqday guddoomiyaheena Faysal Cali Xuseen iyo ku-xigeenada la doortay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. dhallinyaradu waa lafdhabarta qaran uu ku faano, waa halka laga qiimeeyo qaran marka uu horumar samaynayo, waa dhallinyaro weeyaan. dhallinyaradaasi haddii ay weydo garoomo ay ku ciyaarto iyo meel ay ku nasato, dhallinyartaas waxay noqdaan kuwa niyad jaba. waxaynu iminka dhammaanteen ka warhaynaa 30 sano ee Soomaaliland jirtay in aynu ku ciyaarno garoomadii aynu ka dhaxalnay dowladihii hore, oon ilaa iminka wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaruhu hal garoon oo dhallinyarta Soomaaliland ay ku faanaan oo ah istaadiyum caalami aan la haynin. waxaad ogtihiin in aad tihiin dadkii badbaadin lahaa, mustaqbal lagu samayn lahaa bulshada reer Soomaaliland oo run ahaantii ku sugan xaalad aanay u qalmin. waxaynu ognahay xaaladda dalku ku sugan yahay in ay tahay xaalad adag oo u baahan in la badbaadiyo. anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u cid guud ahaan, waxaynu ka warhaynaa xaaladaha nololeed ee ku sugan yihiin dhallinyarada reer Soomaaliland. maamulkana dhallinyarada iyo dumarka bulshada ugu badan ee inaga bedeli karna waxa laynooga baahan yahay sidaynu u helno maamul wanaagsan, inaynu doorano hogaamiye wanaagsan, inaynu helno wasiiro garanaya waxa ay ka shaqaynayaan, ee aan noqonin barasaadiyo iyo madax dhaqaneed. wasiirada nuwarwada madax dhaqaneed dalka kuraasta u sarraysa layskama koro jaranjaraa jirta xisbiga. waa xisbigii iga soo calon ka mid ahay, waa xisbigii fursadda i siiyey, waa xisbigii aan ku soo koray jaranjarada xisbiga, waa xisbi aan ka mid ahay, xisbi aan ku cadfurayo markaan halkayga gaaray ma aha. madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa wuxuu ahaa codadkii ugu kheyrada badnaa ee odhan jiray doorashadu wakhtigeeda ha dhacdo. maanta madaxweyne waxaanu ku leenahay gabagabadii waxaa shirweynaha afraad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid soo xidhay, islamarkaasina khudbad ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid injineer Faysal Cali Waraabe. waxaan leeyahay ree Soomaaliland qabyaalad iyo qaran meel ma wada galaan. waxaan leeyahay waa inaydu maanta mustaqbalkiina u xulaysaan, waa inaanay muuse u suurtagelin. waxaan doonayaa ha la yeelo, waan u yeelay komishankii, baan u yeelay dadku naga xidhay, baan u dulqaadanay. intaa waxaan leeyahay doorasho idin dhacdo, doorasho idin dhacdo, yaalaydin maqle, yaalaydin maqle. intaa in ka badan ma dulqaadanno. waxaan sheegay kuwa u tegtegiyow ee reer ahaan ugu tegiyow, kuwa hunguri ugu tegiyow, qaran baynu ku heshiin. hadduu qaranka ilaalin waayo, laba ninoo siman baan noqonaynaa, laba sinoo siman, laba siimaa noqon. anuu ma aqaano, ma aqaan beet muuse haddaan ilaa 5 wasiir baan u dirnay anaga Cabdiraxmaan. waa aan tashanno, waa isu keenkeen, yuu la tashanaya, waa ragu la tashanaya, waa garansa raqaar baan Soomaaliland ba aan ixtiraafsanayn rag la tashanaya, asxaabta furo, ururada furo, aan ku korinay dhodhodhodhodho beeyaa lagu sheegay. ma anagu recycling samayni mayno, foran kulmiye to kulmiye, foran kulmiye to wadani shaarkan bedelinaya. we know you, waa idin aqaanaa. ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin sharafyo la guddoonsiiyey qaar ka mid a xubnaha ugu firfircoonaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u cid. xariir koosaar telefishinka Star Hargeysa. abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell
macmiil moogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynaya applicationka dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus